barnaamijkan ayaynu kaga hadli doonaa socdaalkii gobolada bari ee Soomaaliland wasiir Boos Mire Maxamed wasiirka dhalinyarta ciyaaraha ee Soomaaliland waxayna si gooniya u soo qaadan doonaa intuu socdo barnaamijkani goroomadii la goglay kuwa la dhagax dhigay muddadaasi ka qayb qaadashadii mideynta dhalinyarada degmada Celafeen iyo waliba diyaar garowgii shacabka gobolada bari ee Soomaaliland ee soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland oo wasiirku qayb libaax leh ku lahaa wasiir Boos Mire Maxamed Nuux wuxuu ka ambabaxay magaalada Hargeysa 17 November 2018 wasiirku wuxuu gaadhay isla maalintaasi magaalada Berbera isagoo wasiirku shaaciyay goorta la dhigay roog cagaaran garoonka Xaaji Cabdalla ee magaaladaasi oo ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada garoonkaasi ku ciyaarta sidoo kale wasiirka ciyaaraha ayaa shacabka deegaanadaasi kala sii hadlay u diyaar garowga soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland maanta iyo wixii ka dambeeyay waxaan u dhaqaaqaynaa dhigistiisii berito wasaaradda dhanbaydina maraysa intii hadhay waxaa la keeni doonaa wixii ka dhindhinaa roogga ahayn ee alaabooyinkii kale ahaa haddii aan la yidhaahdo wixii hadhayna waa in kontaraaggii loo gudbiyo dhalinyarada reer Berbera waxaan leeyahay haddaa maqashaan burcaa la dhigaya Berberana waa la dhigayaa iskuma rumay miisaaniyadda wada gale isla 17 November 2018 waxa uu wasiirku gaadhay magaalada Burco isagoona markale halkaasi ka shaaciyay isna roogga cagaaran ee la dhigay garoonka magaalada Burco oo muddo badan ay naawilayeen bahda sportiska ee gobolka Togdheer wasiir Boos Mire ayaa halkaasi si rasmi ah uga shaaciyay goorta ay dhalinyarada magaalada Burco ku ciyaari doonaan garoonka Alamsi oo roog cagaaran u yaalo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha halkan iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda ciyaaraha sida iskugu dayeen inay sameeyaan ciyaartan fiican inuu halkan ku arkayno 24 tiim baa wada ciyaaraya waxaan kaloo halkan doonayaa inaan kaga dhawaaqno reer Burco laga bilaabo berito roogii waa la dhigayaa meesha shaqada la qabanayaa waa roogii Burco oo la dhigo shirkadii kontaraaga heshana wata dhinacayga fadhida shaqadaas berito bay bilaabi doontaa haddii alla yidhaahdo sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ammaan badan ku leh inuu dhigay inuu markiiba Burco iyo Berbera iyo waxa ku wada daray garoomada wadanka siday u soo kala horbaxayeen Berberana waan soo maray maanta sidoo kale aan uga soo khudbadeeyay garoonka reer Berbera waxaan leeyahay number 2 ga noqon 22 November 2018 wasiirku wuxuu agab sportis guddoonsiiyay dhalinyarada magaalada Celafeen oo la darisaha muddooyinkii u dambeeyayba galbeeladii dib u dhac ku keenay horumarka dhalinyarada deegaanadaasi wasiir Boos ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyay isdhexgal iyo inay la dagaalamaan qabyaaladda taasi oo dhaawac badan u geysatay mustaqbalkooda nololeed sidoo kale wasiirku wuxuu si abaabulay dhalinyarada iyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliland dadka ay noqdaan inaan idinka kala qaybin inaan idinka iska kiro keenin inaan idinku aan noqotaan advocate ama dadka u doodaya nabadda oo nin walba reer buu ka yimi hooyo iyo aaba leedihiin dhammaan aad waddanku nabad buu u baahan yahay waayo dadka nabadda mustaqbalkiinu bay qaadaysaa waxa wax kaloo laga faa'iideeyay ma jirto Celafeen iyo agaarkeeda iyo dhulka darweyne inta degan baa wada deganaanaysa ilaa yawm qiyaamaha ama wanaagu ma ku wada deganaanayaan iyo horumar iyo nabad ama fi akhriseega lagu wada deganaanaya insha Allah ilaahay nagu 24 November 2018 wasiir Boos Mire Maxamed waxa uu munaasabad qado sharaf ah u sameeyay dhalinyarada Celafeen ee dagaalada hore uga socday magaaladaasi dhaawac badan gaarsiin mustaqbalkooda nololeed kuwa soo noqday kuwa ka aradan isdhexgalka iyo wadajirka walaalnimo oo muddo dheer balse wasiirku waxa uu sameeyay munaasabada ay jiibtay chance la helaan dhalinyarada degmadaasi maanta dhalinyarada Celafeen oo sidaa wada fadhida oo aan kala reer ahayn oo kala hayb ahayn aad iyo aad waxaan idinku bogaadinaynaa waxa dunida wax ka bedela waa dhalinyaradiinan waxa la doonayaa iminka waa wada waaweyntihiin dhalinyaro aad u yaran ma tiidine inaa nabadda Celafeen kaalintiina ka qaadataan ciyaaro ina noqotaan isku duuban tiimamka ciyaaraha ina noqotaan ciyaartu waa tayn ku suulinaynaa insha Allah qabyaaladdan iyo qabiilka iyo dib u dhaca
intaasi kadib wasiirku wuxuu gudbay dhanka magaalada Ceergaabo halkaasi oo uu sii agaasimay soo dhaweynta amankaaga lahayd ee madaxweynaha Soomaaliland kala kulmay deegaanadaasi wasiirka ayaa maalintaasi saxaafadda kula hadlay magaalada Ceergaabo waagi hore loo fadhiyay dhamaystirkii jifooyinkii iyo intii waharsaneyd iyo dhaawacyada xaqoodii iyo dhacdadii ugu dambeysay kasii dambeysay dilkii ninkii dambe tii hore waa tii Ilaahay si wanaagsan u soo fuliyay aadna ugu dadaaleen beelihii markaa gacanta geystay oo tii Ilaahay ku soo guuleeyay si wanaagsan u dhamaatay beelihii kalena diyaar bay ahaayeen way joogaan waxaan fili doonaa dhaqso ilaa berri ilaa saa dambe ama dhaqsaba inaan u maqli doontaan war wanaagsan taas saas iskaga dhamaanaysaa nabadda Elfweyn way xidhantay beelaha iyo huntooda ka garanaysaa ardadii yaryarayd magaalada waagi hore noogu timaadeen gabaahirta ahayd marka numi sida iskuulada u dhiganayaan iyo sida u buuxaan iyo ciyaaraha iyo waxa wada arki doontaan waad ka garanaysaa hawlaha loo socdo uqaasha iyo odayaasha iyo waxaan u siyaarkay madaxweynaha hadduu yimaado waxaan u maleeyaa Ceergaabo inay ka horreyn doonto magaalooyinka tifiyada ka daawanaysa waana magaaladiis si uu madaxweynuhu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhigista garoomada kala duwan rogaga madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay siyaasaddiisa qayb ka tahay dhiirigelinta dhalinyarta iyo waliba in loo sameeyo dhalinyarta garoomo badan oo ay ku ciyaaraan kubadda cagta madaxweynaha oo ka hadlaya garoonka magaalada Burco ayaa waxa uu yiri dhalinyarada Togdheer waxa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer markay Togdheer ahaayeen goboladii Soomaaliland oo jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha kaftanka gabayada waxyaalo badan qulunbaawnimada iyo bulshada marka dhalinyarada imka joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaan noqdaan garoonka wixii dhiman waynu qabanaynaa waxaan waa bilow dal baynu dhisaynaa tamarteenu ma badna maalin baa inoo kordhaysa dhalinyarada waa dadkii soo socday ninna ubadkiisa wax kama kala marka abayaashii odayaasha maanta jooga tacab haday wax galeen dhalinyarada gelinayaan waxba kala harimayno kolba inta taalkeenu yahay saanu tacabkeena hadda ugu geynaa xagga horumarka dhalinyarada waxa laga rabaa dhammaantan inaynu ka hortagno wixii inaga jeedinaya horumarka iyo waftigiisii hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Ceergaabo isagoo halkaasi kala kulmay soo dhaweyn amankaa ku noqotay indhaha shacabka iyo magaalada Ceergaabo oo noqotay magaaladii ugu ballaadhnayd ee sida ugu weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland intii uu madaxweynuhu ku jiray safarkii uu ku tagay gobolada bariga Soomaaliland kala dib u milacsan soo dhaweyntii amankaaga lahayd ee shacabka deegaanadaasi ku dhaqanay ay ku qaabileen madaxweyne Biixi dadka shaqada ka dhigtay Ceergaabo madaxweynaha lagama ogola Ceergaabo madaxweynaha laga ogolyahay inay naba tahay way muuqataa maanta waa ismuujisay madaxweynahooduna intuu dhex lugeynaya waa arkaysaa sidoo kale fagaaraha shacabka waxaa kala hadlay magaalada Ceergaabo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu madaxweynuhu uga mahad celiyay mas'uuliyiinta gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiinta kale ka qayb qaadatay shacabka gobolkaasi Sanaagba soo dhaweynta ay magaalada Ceergaabo ugu sameeyeen isaga iyo waftigiisa arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo caruur iyo rag iyo haween aan u kala harin oo madaxdoodu hogaaminayaan walaalayaal farxadda iyo rayraynta iyo kalgacanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo baxani wuxuu sheegayaa dadka Sanaag ku nool iyo maanta dadka Ceergaabo gudaheeda degani qarannimaday soo dhaweynayaan waxay muujinaysaa kalgacaylka u qabtaan qarankiina waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina oo dhan fariintaana qaranka Soomaaliland oo dhan way ka farxinaysaa cadawga Soomaaliland way ka nixinaysaa madaxweynaha ayaa sidoo kale intii uu safarka ku jiray dhagax dhigay dhismaha garoonka magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar 29 November 2018 madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo waftigiisa qayb ka ah xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha mudane Boos Mire Maxamed ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh wasiir Boos Mire oo ka hadlay goobta ayaa sheegay ka xukuumadaha inay bixinayaan kharashka rooga cagaaran ee garoonkaasi lagu gogolayo halkan aynu joogno garoonkii Sheekh oo aynu dhagax dhigayno waxa kale oo inta sii dheer maayarkanu
GBLC-gii buu ka dhisayaa meesha inta yare contribution-kana waynu bixinaynaa insha allah roogun baynu ugu soo haraya inta kale uu sheegay aad iyo aad waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan maayarada kale iyana inay GBLC-ga la GBLC-ga nolol kan magaalo walba ku cabanaysay inuu priority-gu noqdo garoomo madaxweyne biixi ayaa isaguna goobta ka hadlay waxaana ku dheeraaday ahmiyadda iyo waliba garabgalka xukuumaddiisu la garab taagan tahay dhalinyarada degmada sheekh waa ku hambalyeynayna waana ugu ducaynaynaa garoonka dhalinyarada ee ay dhiseen isxil saaraana imika maanta bilaabayaana waa ku hambalyeynaynaa waana ugu ducaynaynaa jaamacadda degmada sheekh oo dowladda dhexe iyo degmada sheekh bay isugu tegayaan iyo gobolka saaxir saddexdeeduba insha allah iyadoo dhaqsi u hirgelaysa 30 November 2018 intaasi kadib mar kale wafdiga madaxweynaha Soomaaliland waxay si rasmi ah u bilaabeen goglida rooga cagaaran ee garoonka magaalada Berbera Shirboos Mire Maxamed Nuux oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliland horseed ugu yahay in dhalinyarta loo goglo garoomo kala duwan isla markaasina loo hirgeliyo garoomo ay ku ciyaaraan sidoo kale wasiirku waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin goglida iyo dhigista roogaga noocan oo kala garoomada isagoo ku amaanay madaxweynaha Soomaaliland sida uu garab taagan yahay hadiya habeen dhalinyarta wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad khaatim al-anbiya wal mursaliin mudane madaxweyne gudoomiyaha gobolka saaxil gudoomiyaha maayarka saaxil suduwaha xildhibaanada iyo madaxda kale baada saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mudane madaxweyne roogaynu maanta dhignay waa roogii ugu dambeeyay magaalo madaxda waaweyn ee gobolada ceergaaba harsan ceergaabana waxay ugu harsantay technical garoonkeedii baa biyo mareen noqday waxaanu ka wareejino waxba aan technical iskara dhimay aniga wasiirka hawlaha guud iyo wasiirka maaliyadda waanu ka ballanay laakiin rooga weyna wuu dul yaallaa insha allah biidnillaahi alkariim waxaan mudan madaxweyne doonaya halkan aan uga mahadnaqo iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan nala wada shaqayso ilaa wasiirkeeda ilaa jarankeeda waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimankaas sheekhna looga sheegay imikana siduuhi noo sheegiyey waa saddexda nin xogayaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo meeyarka mid waxa la yiraahdaa tima dheere timaba male midna waxa la barasaabka tima cadda la yiraahdaa mid cad male laakiin waa team work waxaan ku soo xusuustay shaqooyinkii hore aynu qaban jirnay shaqadooduna tayay leedahay ayaantii dhaweydaan bariga u baxaynay waxaan kala soo hadlay aynaba waxaan kala soo hadlay Dacburuq saddexdii iyo barkii waxaan ku garoonkan sii eegaya iyagoo wada taagan baan ugu yimid aad iyo aad baan nimankaas ay ugu mahadsan yihiin waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaano waddanka joogo ciyaaraha u suntan uu ka mid yahay Mubaarak Bidhi uu ka mid yahay Ali xildhibaankanu uu Cismaan waxar ka mid yahay waa baalasha ay wasaaraddu ku duusho garoonkan iyo inta ka dhiman uga warwari mayno saddex nin Berbera jooga iyo dhalinyaradooda iyo isu duwayaasheedu way isku wada xidhan yihiin intii kale ee waxa iyaga naga qaadi doona insha Allah ku soo dhawo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa yiri diyaad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka Berbera barasaab iyo gudoomiye iyo xogeeye iyo xildhibaano iyo dadka dhanba say u taageeraan bahda Boos Mire Maxamed wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland ayaa ku guuleystay muddadaasi dhagax dhiga garoono kubadda cagta ah kuwa kale oo roog la goglayay ka qayb qaadashada soo dhaweyntii madaxweynaha Soomaaliland ee sida la yaab kale loogu soo dhaweeyay deegaanada bariga Soomaaliland isdhexgalka dhalinyarada degmada Celfeen iyo nabadeyntii deegaanadaasi ka socotay oo wasiirku qayb libaax la ka qaatay sidoo kale muddadaasi wasiirku waxa uu qayb weyn ka qaatay dhagax dhiga garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba tartan dhalinyarada Celfeen ee la isku dhexgelinayo kubadda cagta ah oo ka dhacay ee degmadaasi iyo waliba tartano kale oo ay markii ugu horeysay ay ku wada ciyaareen garoonka Hargeysa Stadium ee dhalinyaro ka naafaha maqalka intaasoo dhanba waxay u suura galeen muddadaasi kooban wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland mudane Boos Mire Maxamed Higsiga himilada dalkeena higsiga himilada dalkeena ayaan ka tubtisa haysta tirkiyadooga iftimay hawada uduga nasaqday midhaha hoobanta hawtay ilaaca cirka ku hooray ilaaca cirka ku hooray
himilada dalkeena dalkeena yigsiga himilada dalkeena